maanta oo kale 13kii bishii Noofeembar sanadkii 2016kii Allaah u naxariistay Cabaa Siraaji ayaa waxa uu ku guuleystay ka mid noqoshada baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu ahaa bilow wanaagsan marka loo eego hanka ku jiray dhalinyarada Soomaaliyeed taasi oo ahayd inay ka dhex guuxaysay inay door ku yeeshaan hoggaaminta dalkooda. Ku soo dhawaada warbixin ay RTN idinkaga diyaarisay sooyaalkii Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaj. Tirsiga maanta oo kale 13kii Noofeembar sanadkii 2016kii Allaah u naxariistay Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaj ayaa ku guuleystay kursi xildhibaannimo oo ka mid ah golaha shacabka kaasi oo deegaan doorashadiisu ay ahayd magaalada Kismaayo. Waxa uu si lama filaan ah uga guuleystay xildhibaankii kursigaas ku fadhiyay ku dhawaad 12 go, ninka lagu magacaabo Maxamuud Cabdi Xasan oo loo garan ogaa Bekos oo ahaa wasiir dowlihii wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa bilow wanaagsan marka loo eego hankii ay dhalinyarada ka qaadeen inay u tartami karaan kuraasta baarlamaanka. Waxa uu dhashay 8 May sanadkii 1985, waxaana uu ku dhashay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu ku koray xeryaha qaxootiga ee dhadhaab ee waddankani Kenya, halkaas uu ka bilaabay hayaankii dheeraa ee nolosha isagoo u adkaystay waayo xakaar iyo xanuun ballahaa oo uu soo maray. Cabaas geedigii dheeraa ee nolosha waxa uu dib uga bilaabay Nairobi waxbarashada heerka jaamacadeed, waxa uu ka bilaabay jaamacadda Moi ee dalkani Kenya. Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji ayaa loo magacaabay bishii Maaj ee sanadkii 2017kii wasiirka howlaha guud iyo dubliiska xukuumadda Soomaaliya, isagoo noqday qofkii ugu da'da yaraa ee xil wasiir loo magacaabay. 3 May 2017kii ayuu ku geeriyooday toogasho ka dhacday nawaaxiga qasriga madaxtooyada kadib markii askari ilaala u ahaa hanti dhowrkii hore uu rasaas ku furay gaari uu watay marxuum Cabaas Cabdullaahi Sheekh Siraaji. Isla 3 May 2017kii marka la xaqiijiyay dhab ahaanshaha geerida marxuum Cabaas, ra-iisul wasaare Kheyr ayaa ka hadlay geerida marxuumka kana tacsiyeeyay: bismillaahi raxmaani raxiim, inna lilaahi wainaa ilayhi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynayaa eheladii, asxaabtii iyo qoyskii uu ka geeriyooday wasiir Cabaas Siraaji, wasiirkii howlaha guud ee biyeenta xukuumadda federaalka Soomaaliya oo caawa ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Waxay ahayd geeri aad u naxdin badan. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo ahaa iftiin u soo ifbaxay ummadda Soomaaliyeed, laakiin nasiib darro caawa ayay noloshiisii soo dhammaatay. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa, uga baryayaa inuu naxariistii janna Ilaahay ka waraabiyo. Waxaa kaloon u baryayaa eheladii iyo qoyskii iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan uu ka tegay in Ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. Wasiir Cabaas Allaah u naxariistaa wuxuu ahay runtii nin aad u ixtiraam badan, nin aad u sharaf badan, nin aad dalkiisa u jecel wadani ah, aad uga dhex muuqday golaha wasiirada caqliga iyo talooyinkiisa himiladiisa aan halkan lagu soo koobi karin. Wuxuu ah lahaa taariikh ay ku dayan karaan dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan. Wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo qaxooti ka soo ahaa xeryaha qaxootiga ee dhadhaab. Magacaygu waa Cabaas, waxaan ku dhashay degmada Afmadow, balse waxaan ku barbaaray waddanka Kenya, khaasatan waxaan ku barbaaray xeer qaxooti oo la yiraahdo dhadhaab. Dhadhaab xeerada qaxootiga ugu weyn adduunka ku taala waqooyi bari Kenya. Waxaa ku nool ummad lagu qiyaaso 500,000 waddamo kala duwan ka kala imaanaya. Waxaa ku jira Sudanis, waxaa ku jira Ethiopian, waxaa ku jira Congolese, waxaa ku jira qoomiyado kala duwan. Waa dareemi kartaan barakacyaasha hadda meeshayna jooga waad arkaysaan. Markaan qaxnay waxaan u malaynay fiimka maanta waxaa iskaa wax u qabso, markaas waxay ahayd iskaa u qax.
waxay noqotay dhacdada Jabeel ku noqotay dhalinyaro badan oo hilaalkoodu ahaa inay wax badan ka qabtaan duruufaha dalkooda ka jira iyagoo isla haatani waa bilow cusub waa rajo cusub iyo waa hanaqaad idinku dhiirigelin kara inaad geedigan bilowdaan balse markii ay dhacday geerida Cabaas ayay qof walba oo dhalinyaro ah oo rajo un ka qabay dalkan hoggaamintiisa waxa ay ku noqotay nabar lama filaan ah oo ilaa iminka ay ka bogsan la yihiin